Assalamu alaykum. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dadka madoway dalka Mareykanka. Dadka madow Afrikaanka ah waa dad u dhashay waddanka Mareykanka, laakiin asal ahaan waxay ka soo jeedaan qaaradda Afrika, kuwaas oo waqtiyadii addoonsiga lagu beeray deegaano badan oo ka mid ah qaaradda Waqooyiga Amerika, Bartamaha Amerika, iyo Koonfur Amerika. Dadkaas Afrika laga keeni jiray ayaa loo adeegsan jiray inay noqdaan gacanta shaqaysa oo wax soo saarka leh. Ayaa dadka madow soo mareen xaalado kala duwan, haddana kala fog, sida addoonsi, horumarinta qayb qaadashada loolanadii Amerika, dibtikoor, iyo dhaqdhaqaaqii xuquuqda. Madowga Mareykanka ayaa ah dadyoga ugu badan ee laga tiri badan yahay Mareykanka, sidoo kale waxaa ku xiga caddaanka. Muuqaalkeeni intaas ayuu ku eg yahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.